Hordhaca muuqaalkeena maanta ayaa ku bilaabmay wax la yiraahdo achin. Achinkuna waa nooc ka mid ah taranka bani aadamka. Si kasta oo ay u dhaawacmaanna, waxay u dhimanayaan si ku meel gaar ah oo ayna dib u soo noolaadaan. 26 sano ka hor ayayna ahayd markii la helay achinkii ugu horreeyey, waxaana laga helay koonfurta Afrika. Haddana 46 achin ayaa laga aqoonsaday adduunka. Maalmo ka hor nin lagu magacaabo Kiyai Naaji ayaa si lama filaan u jiray gaari weyn oo dhintay. Arrinka la yaabka noqotay ayaa ahayd inuu dib u soo noolaaday kadib markii uu dhintay. Sidaa darteed, dowladdi ayaa Kiyai Naaji u aqoonsatay ajan, waxa ayna sugtay ammaankiisa, waxaana soo baxday in dowladdu ay tijaabo ku waddo ajankii la qabtay. Taxashay baarka cilmi baarista Yuta Saiki waxa uu tusay cilmi baaristiisa dowladda, waxaana soo baxday in Nia Kaijaki uusan ogeyn inuu ajan yahay ka hor inta uusan shilku gelin. Waxa uu ku noolaa nolol caadiya, waxa uuna ahaa macalin jaamacadeed ee magaalada Tokyo. Isla markii sheebaarka waxaa soo jebiyey koox argixisa ah Wasato iyo Tanaka. Tanaka oo weliba loo aqoonsan yahay Tasaki ayaa yimid si uu Nagaki u kaxaysto. Ilaaladii ayaa isku dayay inay joojiyaan oo ay soo weerareen, waxayna ku guuleysteen inay ka jaraan gacanta. Ayar kadibna askartii ayaa ku dhufatay irbado suuxdin ah, markuu ogaadayna ayuu istoogtay. Waxaa la ina tusayaa in Saato uu yahay ajan oo uuna dib u soo noolaaday. Markaas ayuuna bilaabay inuu weerar ku soo qaado asxaabta kale, waxa uuna dilay cilmi baaraha. Intaa kadibna waxa uu qori u dhiibay Naajo oo u sheegay inuu dilo cilmi baarayaasha soo haray. Waxaa la yaab noqotay Naaji waa uu diiday, waxa uuna rasaasi ku furay Saato. Isagiina waa uu cararay sababta awgood oo uu ku dhaawacmayna, ayuu bilaabay inuu mar kale isdilo. Dib ayuuna u soo laabtay halka kalkaalisadii iyo Naaji ay dhuunteen. Waxa uuna la soo baxay makhluuqiisa oo lagu magacaabo Black Kosi. Si lama filaana, Naaji oo miyir daboolan ayaa waxaa ka soo baxday ruuxdiisa madow oo ka difaacday makhluuqa kale. Labadii xayawaan ayaana isku dhacay. Naajina waxa uu isticmaalay fursad uu halkaasi kaga cararo. Isla markaana goobtii ay weeraradu ka dhaceenna waxaa soo xaadiray wariyaasha. Waxaa soo baxday in arrinkani uu Saato horey u qorsheeyey, isaga iyo Tanakina waxay hor tageen saxaafadda. Waxay ku wargeliyeen xogta ku saabsan tijaabo lagu sameeyey ajan. Saato ayaana shacabkii u bayaamiyey inuu hadda ajan jiro, waxa uuna ku andacoonayaa inay ajankaasi ka badbaadiyaan bulshada. Kadibna Saato ayaana dalbanaya xuquuqda madaniga ah ee ajan si loo sugo ammaankiisa. Intii xigtayna, Kiyai Naaji waxa uu la kulmay haweeney da'ah, waxayna dareentay inuu dhibaataysan yahay. Waxay ku marti qaaday gurigeeda, dabadeedna waa uu aqbalay dalabkeeda oo halkaasi ku nastay. Isbitaalka dhexdiisa, waardiya la oran jiray Izumi ayaa Naaji walaashiis oo lagu magacaabo Eriku ku weydiisay halka uu joogo. Balse waqtigaasi Uzuki waxaa soo weeraray ruuxda madow ee Tanaka. Ruuxdaas ayaa lahayd awood aan la arki karin, waxaana soo baxday in Tanaka uu fadhiyay bannaanka isbitaalka. Waxa uuna adeegsanayay makhluuqaasi si uu u soo qabto Eriko. Waxa uuna rabay inuu dabin ugu dhigo Naaji. Ninka la yaabka noqotay ayaa ahayd waardiya Izumi, iyada ayaaba ajin ahayd oo iska difaacday makhluuqa Tanaka. Makhluuqa Tanaka waxa uu ahaa mid daciifa, sababtoo ah waa uu ka fogaa. Markaas ayuuna soo galay isbitaalka. Muddo yar kadibna Tanaka ayaa halkaasi yimid, laakiinse Eriko isla markiiba waxaa reeyay dad badan. Taa darteedna waxa uu go'aansaday inuu dib iskaga laabto. Saxaafadda ayaana ka hadlaysay barnaamij ah in ajaniisku ay burbur u geysanayaan bini aadamka. Naajina waxa uu caawinayay islaantii hore. Wax yar kadibna waxa uu maqlay warka ku saabsan in lasoo weeraray walaashii.
sababta awgeed waxuu isla markii tagay isbitaalka halkaas waxuu saqafka kula kulmay Eriko uuna u sheegay in aan halkan aysan nabad ahayn sidaa darted ayuuna go'aansaday inuu u soo kaxeeyo haweeneydii hore gurigeeda intii xigtay waxuu toobarayay makhluuqiis oo uuna isku dayay inuu xakameeyo dhinaca kalan saato ayaa u jawaabay dawladda iyo dadweynaha waxuuna u sheegay in ajinisku ay doonayaan inay xukun muuqoonayaan xukunka isla markiina waxay burbur u geysteen wasaaradda caafimaadka oo halkaas lagu sameeyay shaybaariye cilmiyeysan waxa uuna markaas cagujugleyn u diray ajankii kale si uu la dagaalamo markii uu warkaas oo dhan soo baxayn bileyskii oo dhan ayaa sugay aaga wasiirka oo ku sugan gudaha dhismaha ayaa sheegay in aanay waxba dhici doonin sillama filan ah si diyaarad ayaa ku dhacday dhismaha waxaa soo baxday saato waxa uu ku jiray gudaha diyaaradda saaxiibkiisii kale ayaa caawinayay isagoo isticmaalayay diyaaradda aan duuliyaha lahayn wax yar ka bacdina saato waxaa hareereeyay ciidamada bileyska waana la toogtay oo halkaasi ku dhintay laakiinse bileyskii rasaas ayay ku furayeen si uusan dib u soo noolaan tanaka ayaana ka toogtay saqafka sare taasoo u ogolaanaysa in saato uu xoroobo saato ayaan ugu dambeyntii maareeyay inuu ka guulaysto dhammaan bileyska in lagu soo wareejiyo magaalada tokyo muddo 20 maalmood ah haddii kale waxa uu dhammaan magaalada tokyo ku buufin doonaa gaas sun ah dhinaca kalena kiya naijiya walaashiisa waxay ka carareen gurigii duqda sababtoo ah dadkii tuuladu waxay ogaadeen in naiji uu yahay ajin dhowr maalmood kadibna tusaaki waxa uu la xiriiray saato una u soo bandhigay in dalxiiskiisii looga dhigo dhanka iyo waqooyiga laakiinse maadaama uusan dalabkiisii u filin isagii waa u xanaaqay markii uu bannaanka u soo baxay tusaaki waxa uu ogaaday in naiji uu dibadda ku sugayay naiji ayaana markaasi caawimo u fidinaya tusaaki si uu uga hortago weerarada saato laakiinse taa beddelkeeda dowladdu waa inay sugtaa ammaanka walaashii oo ayna ka beddelaan aqoonsigeeda tusaaki waa uu aqbalay soo jeedinta kadibna waxay bilaabeen qorshahooda dhanka kale saato iyo raggiisa waxay u diyaar garoobeen weerarada waxaana soo baxday in tanaka uu muddo 2 sano ah uu naciib u qabay bini aadamka waana sababta keentay cadowtinimada maalintii weerarka markii la gaaray saato waxa uu bilaabay weerarka iyada oo mid ka mid a ragga saato uu gudaha uu galay dhismaha gaaskii ayaana halkaasi yaalay waxa uuna maareeyay inuu jabsado nidaamka dowladda tanaki iyo intii kalena markaasi geesinimale ayay u soo galeen waxa ayna maareeyeen inay ku cararaan meesha laga baxsado waxa ayna koreen saqafka sare oo ah goobtu gaasku yaal muddo aan dheereen kadibna tusaaki waxaa u suurto gashay inuu soo qabto haakarka tanaka ayaana gartay qolka gaaska yaal markaasi lama filaan ah se ceeryaanmadan madowna waa naaji sababtoo ah ceeryaamada madow si fiican wax loogama arki karo fursadaasna bileyskii waxay maareeyeen inay qaqabtaan ciidamada tanaki iyo intii kale dhinaca kale tanaki waxa uu yimaaday goobta alwaxyadu lagu sameeyo halkaas oo uu xaabadii mar kale dib ugu soo noolaaday naaji iyo bileyska ayaana isku dayay inay mar kale toogtaan markaa waxa uu adeegsaday abuurkiisa si uu iskaga difaaco ilaalada inteeda kale markii uu wada dilay dhammaan ilaaladii waxa uu soo qaatay gaaska sunta ah dabadeed saato waxa uu aadayaa xagga sare ee dhismaha waxa uuna ku wargeliyay inuu naaji halkani ugu yimaado si shakila ah ayuu yimi saqafka sare waxa uuna ka qaaday gaaska dabadeedna labadii makhluuq ayaa sidoo kale isdagaalayay dhanka kale tusaaki iyo tanaki ayaa halkaasi ku kulmay
islam markiiba tusaaki waxaa soo weeraray makhluuqi waxaana si lama filaan halkaasii u timid uzi ayna tusaaki ka caawisay inaan la dilin lafteeda ayaaba ahayd ajin oo la soo baxday makhluuqeeda qadii makhluuq ayaa halkaasii iska hortagay izuna waxay la dagaalamaysay tanaki markaasna tusaaki ayaa ku muday cirbada qaboojiyaha dhinaca kale nageen naiji iyo toosi dagaal naxdin la ayaa dhexdooda ka socday naiji waa laga awood badnaa sababtoo ah maadaama koritaankiisu uu ahaa dhowrkii toddobaad ee hadda kaa naaji ayaa ku guulaysay inuu ku mudo cirbada qaboojiyaha saata oo halkii ku bara foobi raba makhluuqiisii ayaa halkii ugu dhammeeyey taas oo la mida in saata uu dib u soo noqday saato waxa uu qarka u saaran yahay inuu dilo naaji markaasi lama filaana kooxda biliiska ayaa si qafka ka soo degday oo soo weerartay saato qoryaha teesarada ayay adeegsanayeen naaji ayaana soo qabtay taasu si uu u bacsan labadoodii halkii ayayna ku barafoobeen booliskii ayaana markaasi baabi'iyey labadooda waxayna soo ururiyeen xubnaha jirkooda waxa ayna ka dhigeen kuwa aan dib loo soo celin karin dhammaadka filimkana tusaaki waxa uu jeebiyey ballanti uu ka qaaday naaji markaasi lama filaan ah gacantii naaji oo horay uga go'day jirkiisa ayaa bilowday inay dib u soo noolaato naaji ayaana dib mar kale ugu soo laabtay noloshiisa waxa uuna ka baxay dhismaha oo ku maasantahay daawashadaada ka fiiri magaca filimka dhammaadka muuqaalka like share muuqaalka subscribe to nomihi mahadsan.